waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii udub anigu waqtigii mucaaradadu ugu adkay isma aanan lahayn wuu ku tabayaa marar badan laakiin udubta macquulkaagu ku leeyahay caliba reexa anigu markaan aqaanay 7 jir ama 8 jir baan hadal badan normaayo xelatay siinayo dadka maanta jooga waaweyn aad bay u dhirgsay anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ay xiddigta Oktoobar iyo raadiyo Muqdisho magaciisa ku caqariyay ayaan ka mid ahaa elementary intermediate iyo secondary intaba markaan dhiganayay wuxuu ahaa wasiir ka magaciisu maalin kasta wuxuu ka baxay xiddigta Oktoobar iyo reeriyo Muqdisho aragtidayda labaad ee aan ku kulanay waxa hawada ka dambeeya 1991 kii bay ahayd isaga iyo General Maxamed Cali Shiro oo SRC ka mid ahaa inay la saxaanoo yimaadeen wuxuu yimid geeridii SNMta ka mid ahaa oo wasiirka xanaanada xoolaha marka dawladii tuur laga dhigay oo yaasiin la oran jiray ayaa la saxaanoodii bidoo dabadeedna halkaa ku dhintay dabadeedna waxaan ka xusuustaa maalinta inuu la socday Maxamuud Xaashi oo qurux badan oo niyaa oo meeyarka magaalada Cari burco markaa la yiri imaamada casna watay maalinta maadaama aanu Maxamed Cali Shire aanu qoysoo saadahay waa waqtigii iigu horeysay ee hadalkayagu isgaaray aniguna aan markaa da'weynay wixii maalinta ka dambeysay waqtiyo badan iyo goobo badan iyo meelo badan ayaanu isku aragnay ama ha noqoto mid official ama ha noqoto mid aan ahay waxaanu oran karaa runtii inta aan hogaamiye siyaasadeed oo Soomaaliya arkay wuxuu ahaa ninka ugu yar ee qoysaska Soomaalida aan wax badan ka aqoon qabyaalada lagu gudan dhaco iyo reeraha hoose aad uba ogoon meesha ragii isaga la gruubka ahaa ilaa bahaha gaara waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah waxyaalaha siyaasaddu waqtigaa ircigaal aan ka beliidkiisa ku jiray oo ayaa siinaaya dibadda ka yimid waa waqtiyadii ugu dambeysay dibadda siinaaya waraaq xoogaa kacdoona oo mucaarada oo xooggan baa jira markaa ircigaal oo u badan SNMT dabadeedna ircigaal buu warqad u soo qoray uu leeyahay waxaan madaxweyne rabaa inaan adiga iyo cidda idinka soo horjeeda aan idin wada hadal siiyo waxaan kaa codsanayaa inaad iga aqbasho ircigaal khamiistii buu kabineetkii warqadda keenay wuxuu yidhi ninkii Axmed Siilaya warqaddaas soo qoray bal ka warrama qoladii SNMta ahayd ee markaa meesha joogtay ayaa ku yiri waa sidoo hore noogu qabsaday mar haddaan Axmed Siilaya dhexdhexaadin maqasho waa qabsasho hor leh halkii buu ircigaal warqadii ku rafiday dhin sidaa looga gabado oo meesha uu marayo سياسيا ميسان كان نووها رمتي وحنكا قبحيا وأنكو جبجبينيا وقت جيسي أمد رير سومالي لان إيا سوماليا وأوسو شقي عندكو وحكو عم بحي SLMT أياني يلي لكن وحن قياسيا أنتو سن SLMT تيجي لفتر كذا قف كستو الصومالي مقع السيلاني ويا قاعد أنا مركانا قالني تدور تشير أما سدير تشير بنا عن elementary school دقاني مركا وحكسو قاضية إن مراحل السياسة قاهي مري كانت دوراي هذا بيلقوا تشوجي مركستا وهو مقع أمد الصوماليات أي وضع تقانو أبوحيه هاس كقام بحيا إنه ضلكن أنتي وشقين كري أو ذهان وسو شقين هير كستا يميل كستا صومري وحورها وحنكملها حدبانا ذي أضب أنا وقت معارضة وقعتك اسمع أنا الله وكتب يا مرار بدن لكن أضب تم عقوش كاب كله يعرف ريحة اسمع أنا الله وكتب يا لكن مرار بدن بو إيه ري أو ذلك إيه قلها إيه هاوشا إيه سيدا ذلك الله وضع يوحي قويتي آذي أدوان السلام يا إساقا إيه عائلة السبا قول له وربتين يا عافمان والسلام National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraad ah kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.